مناسبة لوغو دبال دقية أفرتاني تدب سنة قردي كسو وريغتي أس أس كيس بتال كحاو عبدي أيامان تلقو قبتي مقالة دا مقدشو مناسبة دا أياو حاك سو قيب قلي مسؤولين تقبل كبنادر رئيس الوساري هوري حكومة دي كوميلقار كهيدا سوماليا حلبانة دا لبدا قلي إبار لبانكا وزيرو دقاتير iyo bulshada qaybaha ee kala duwan madaxweynaha isbitaalka xaawo abdi diktoreysa amina aadan maxamed ayaa ugu horeyn ka warbixisay adeegyada caafimaad oo bixiya isbitaalka iyo kugu cusub ay ku soo kordhinayaan sida beerista ilmaha sanad guuradii isbitaalka dr xaawo abdi general hospital 47 sano jirsaday marka maanta aad ugu faraxsanahay aniga isbitaalka aad ugu weeyahay waxaan ku faraxsanahay maanta isbitaalka ina aan aniga wado een hooyana ay ii joogtay ii garab taagan tahay een inta ka soo qayb gashana aad ugu mahadcelinaa Soomaalido dhan isbitaalka wax loogu tara loogu wax taray waay intii dagaalada ii socdeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay isbitaalka wuxuu soo qabtay wax aan la koobi karin magacaana wuxuu soo sameeyay wax aan la koobi karin oo ummadiisa u soo qabtay waa isbitaalkaana ma aha isbitaal waa isbitaal oo Soomaali ah oo patriotic ah isbitaal wadani ah waa een waxaan la leenahay een Soomaaliyo dhan ku soo dhawaada waxyaabo badan aan keenay waxaan keenay in wadnaha qayb ka mid ah hadda lagu qali karo isbitaalka neerfaha lagu qali karo ilma beerista lagu sameyn karo iyo waxyaabo badan oo aan wadanka lagu sameyn jirin inaan lagu sameyn doono wadankeena aan u baahan doonin insha Allah hadoo Ilaahay yiraahdo after 1 year haday sanadka bacdi waxyaabii wadanka banaankiis loo aadi lahaa in wadankeena lagu sameeyo waxaan jeclahay aan ku dadaalaa inaan isku filnaano Soomaali hadaanahay isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu oo qaada awoodaas inuu sameyn doono wixii banaanka loo aadi lahaa inuu wadanka ku sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa ugu hambalyeeyay dabaaldega 40 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska isbitaalka Xaawo Cabdi iyo howl wadanadiisa inta ku saabsan munaasabadan sanad guurada 47 ee isbitaalka Xaawo Cabdi farxad ay ii tahay anoo ah maayo muqdisho inaan ka soo qayb galo runtii aniga yaraantaydii waxaan maqli jiray isbitaalka Xaawo Cabdi waxaan maqli jiray maamadan ama hooyadan waxay ku guuldareysatay inay umusho halaala xararo isbitaalka Xaawo Cabdi ayadoo dhahay ayaa maalinta ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi farxad bay noo tahay iyadoo ina dhex fadhida doktor Saxaawo Cabdi iyo waaxda caafimaadka guudahan ee maamulka isbitaalka ina u wada xafleyno una dabaal degno sanad guurada 47 ee ka soo wareegatay aasaaskii isbitaalka ay Soomaaliya u aaday oo wax badan qabtay. Waxaan xasuustaa anigoo arday ah kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda iyo kulliyadda la foolay iyo deegaanada dariska la ah markii la xanuunsaday isbitaalka ayaa la keeni jiray doktor Saxaawo oo maamulka ah oo dhakhtarka ah sidee noo xanaanayn jirtay ayaan xasuustaa maalintaas. Sucaad Cabdicasiis Daahir TV-ga caalamiga Kalsan Muqdisho.